waxa xadhiga laga jaray jaamacadda Barwaaqo University oo laga furay deegaanka Baliga Cas ee degmada Dar es Salaam. Waxaana munaasabadaasi xadhiga laga jaray jaamacadda Barwaaqo University ka soo qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, gudoomiye ku xigeenka gobolka Murudi Jeex, gudoomiyaha degmada Dar es Salaam Axmed Faarax Xadare, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, Salaadiin dhalinyaro aqoonyahan iyo badi ardayda wax ka barata jaamacadda Barwaaqo University ee deegaanka Baliga Cas, iyo maamulaha guud ee jaamacadda Barwaaqo University AFA Prambeck iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale ardaydii jaamacadda wax ka barata ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Intii aan munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo la xidhiidha jaamacadda iyo faa'iidada ay ku soo kordhin doonto shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo sidoo kale maamulka jaamacaddaasi. On this glittering day, Barwaaqo is all set here to celebrate the opening ceremony. A warm welcome is never incomplete without warm words. It's with great pleasure that we welcome you all to this beautiful event. Waxaan ahay ardayda sanadka labaad ku jirta jaamacadda Barwaaqo University. Jaamacadda Barwaaqo University waxay furan tahay 2 sanadood. Waa jaamacad u gaar ah hablaha Soomaaliland. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Jaamacaddani waxaa keliya tahay iminka bixisaa waxa weeye education faculty leh ama macallinimo. Waxa ugu weyn ee loo furay jaamacadda ay u furantay waxa weeye si loo helo gabdho macallimiina oo dalkooda u tayeysan. Micnaha jaamacadda loo furay ma aha in aan wax ku baranayno jaamacadda boarding ku jirno oo aan ka baxayno ama aanu dalalka kale qabanayno, laakiin micnaha halkan ugu jirna waa dalkayaga, dadkayaga, ummadkayaga. To make it here today. It's a pleasure for us to show you our campus and most of all to have you meet our wonderful students. I'm not going to say very much because I think that this morning and through these speeches, the students have told you all you need to hear about what Barwaaqo is and what we're trying to accomplish. I would like to thank a few people because as some of you may know, Barwaaqo was founded in 2016. We launched in 2017 at Abarso, so we are a subsidiary of Abarso School. But in order to make Barwaaqo possible, it took the work of a lot of people in the community. Geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, ayagoo ku hambalyeeyay maamulka iyo sidoo kale boordka jaamacadda Barwaaqo University ee laga furay deegaanka Baliga Cas ee degmada Dar es Salaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Faa'iidada ay ku soo kordhin doonto shacabka Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa. Inaanu markaas halkan 600 mitir suurta gashay waxaa ayana dhacay ceelkii biyaha oo isna qodan oo isagana ay noqotay markaa lasoo jiido oo ay yani communityga ay keentay maadaama ay dibadeedna caawinayso waxa jira iyaguna organisationa wadanka gudihiisa oo iyaguna caawinaya. Waxaa ka mid ah Sound Cable oo suuragelisay internetka halkan ay soo gaarsiiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah Haas Corporation oo maanta inoo haysa scholarship iyo ugu talagaleen ardaydan dhiganaysa programka dhiganaya. Waxaa farxad ii ah in aynu maanta arkayno ubixii oo soo baxaya siday inoogu sharxeen maadadaha dhigtaan iyo inoogu soo bandhigeen luqadoodii oo kobacday. Si kasta marka waxa aynu maanta rajaynaynaa in ay hore u sii maraan. Gobol ahaan degmooyinkaygu waxyaalo badan bay runtii ay baruur ku yihiin oo ku faanaa. Maantana waxaa noogu soo biiray in aanu soo saarno oo gobolkii ay soo saarto degmadii Dar es Salaam, gaar ahaan tuulada Baliga Cas ay soo saarto macallimiintii mustaqbalka. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo cid kasta oo gacan ka geysatay waxa weeye inuu barnaamijkan hirgalo. Waxa ugu horeeya waxa weeye sidii ay noo sheegeen Axmed Faarax Xadare, wasiirkeenii hore ee cadaaladda, iyo waxa weeye suldaanka Maxamed Sheekh Faarax iyo Cismaan Badmaax. Malaha maqleen halkaasaa cid wax laga siiyey, waana la soo hujuumay, laakiin daasutigaasa baanu leh. Waxaan ka wadaa
إلى إيميكا تقال كاسي مهارين والين قولة جرا فيال بالي عصو تسو تقاسل وقاتا يا قاساك قاتو نقروا جامعة برواقو هنتي وحن هلكن كواركي وح آدي آدي قفر حيي وحن سيبو حدو وقوان صدي إن انتي ديو سيقندري كبحدينا نهورت هلكن كينا مركو ورس آدو قهلاي حبلاها يريير هنتي kalsoonida ku jirtaa waxay taasi ku xasuusinaysaa in lagu gooyo loo jeelaa in xaristeeba wax weeyay marka qoys hoos laga soo dhisa qaran hagaaga hadeenu hableheena wax barro wax badan bay ino hagaagaya qodobka kale ee saddexaad ee halkan uu ka dhawaajiyay mustaqbal cadan degmada ay joogno waa degmada magaalada Hargeysa waraabsa ee biyaha ka yimaada magaalada Hargeysa taga oo dhan waa degmada ay ka yimaada guud ahaan ee arinta baahida biyo اللهم صل على محمد وحن وزارة هن أنا أقولها الله يمجع وزارة إن هرمرنت بيها يتمريد السومال لهم وحن هذا كبر لنا قادنا وروح غاس هي فراول كا هي تعب كا هي تدار كاس إن أنا بيا الآن إن سيدا وده خصيها بنا هرنا وانا وقف عن عيال كيم كبيا فيها ككلا وعذرها كده واجينا إن نوصل شيء دون إن شاء الله وعلكن إذا ما كان إتكستوا كغيب قدرتي هتقلنتي jaamacadda barwaaqo aad baan ugu mahadnaqaynaa hadan waalidkiina ay waalidka ka mid ahay aad baan ugu mahadnaqaynaa ee intii taal heega daanu nahay bis dadal shakhsiyeed iyo mid dawladeedba jaamacadda wal garab galeena hadii la yiraahdo jaamacadaha waxaanu ku wadnaa qiimeyn imaga 8 dibloomada ugu dambeeyay maanaan bixin ruqsad jaamacadeed barwaaqo 8 bilood ka hor bay ruqsad heshay sawta aanan u bixinno waxa weeye inta nimanka jirta 23 kan inaannu kala saarno de kulli ranking halka 23 ka ranking halka ka galeeso maxayda barwaaqo diwaan loo wada joogi doona waan ku soo koobayaa wax ma shauqi lahaa oo macnihiisu ahaa adad hooyo wax bartid ummado dhan baad wax bartay marka tiibay ka turjumaysa jaamacadan maanta aynu joogna inta badan ardayda ka baxda Barso oo ku jaamacadaha ugu horeeya adduunka gala sidii la sheegayay ee Harvard iyo Yale MIT-ba waa jaamacaddii ugu horeysay ee hablaha ee laga furo guud ahaan dalka gaar ahaan gobolka Murud Jeex jaamacadaasi Barwaaqo University waxana halkaasii wax ku baranayay badi arday ka kala timid gobolada Soomaaliland Xamse Jaamac Hussein Xamse Woowo Star TV Hargeysa